السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة من أحسن داود يا هلكني وارب سي نيوز كسور دوادا وركي حل لقنا رب سي نيوز قد بدأ نقصه قاندر نوح حكمدا كان عصده بسوي بيه هو أنت لاس عنده ومحكمة الله قصار يوم جرد مقدسه عاصمة ذلك الصومالية بدحونها جمهورية الصومال لأنه صفر كبر يقول هذا بري أنا وحمات اللي قصده ويجي مقال هذا برعه تلسكا عدم مدى مريكان كأفريقيا منا وحيشي يعني إنه يتقين كدرين شن كمدا كوحدة الشباب داود القضباس واحد كم بيني ورقة عدنها إنه يكسر الوادا كواس يكوا كلافا فحسن. محكمة قتالة مقالة مقدشو عاصمة ذلك الصومالية هي خميس تي بلودي دقيس قد دعوة الله استورها كان عصتا كراس طبعا كبد الله هرجي يي سلمت كان دقيس قد دعوة الله بلابي هي كويت سنة إنه يتكد مقدشو كسودتشيين أقب عيدا أردوان لقبتي صدح ظنين ايه كان عستضعه يدرول ده قادث قادي لها قلب كاسي ايه محكمة ده كسهور مقضي خميستي تنبي باريكة سنها يدا نبت سوقت ده دالكا صوماليا امك عيد الله سو قابي النساء ايه شيقين قلب كنوي هاي قلب عصريا واللوغو فلينك روحو القلده قرشيسان ايه هبينكي لسميه وحو شيقين هدي وقعان توقل لها كوحيه اللوو ذي اي كدن لهايد حاليس ابني اووين قلبك عيدا ايددكي دكد مقصي كسو دجيه لقيه محكمة دا عيدما دا قلبك السيد صوماليا ايه ها قلبي سوقجرا مرايدها هبينكي عيدما دو وحكو اركان دريس دياردها يريان ايه قرحيد اللوو ايدكسدو ايه قلبك لو عصري او هبكم بديهي ايه وحهر اللو شيقين لو سوئي بي kooxaha hunta ah ee dagaalada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Soomaaliland waxaa la sheegay in kooxaha hunta oo xilligan ay maamulaan xubnaha Al-Shabaab ahay uu qorshahoodu ahaa in diyaaradaha yaryar ku rakibaan walxaha qarxa kuna weeraraan fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku yaala duuleedka magaalada Laascaanood laakiin waxaa fashiliyay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo gacan ka heshay sirdoonka dalalka reer galbeedka ee xeerka leh Soomaaliland sida hore loo sheegay qalabkan ayaa waxa laga soo iibiyay shirkad fadhigeedu yahay dalka Kenya taasoo faracyo ku leh dalalka adduunka qaarkood qalabkan maadaama uu ubsigooda loo ogol yahay dawladaha oo kaliya waxa la sheegay inuu xilliga fudeyay wasiirka dawladda Soomaaliya taasi oo ka sii joogay maamulkii farmaajo xidhiidhna la leh huwanta Laascaanood dhageysiga dacwada bilaabantay ayaa sii soconaysa maalmaha soo socda si go'aanka madameysa looga gaaro arintaasi dawladda xadashaq maxamuud ayaa dagaalada kula jirta kooxaha shirka ah ee al-shabaab ka mid tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu safar shaqo ku gaaray madaxweynaha yuftigiis oo saaka ka ama baxay magaalada xeebada Berbera oo maalmihii u dambeeyay howl shaqo u joogay ayaa markii ay gaareen duuleedka wqooyi galbeed ee magaalada Burco waxa kaga hor yimid halkaasii maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco xubno xukuumadda ka tirsan madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo tiro badan kuwaas oo ku labisan astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland calaamo qoyan oo leeyahay kuwaas ay wajiyooda ka muuqatay farxad iyo soo dhaweyni madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna u gacan heediyay dadweynihii safafka ugu jiray soo dhaweyntiisa isagoo sidoo kalena gacan ka haday madaxdii mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii soo dhaweyntiisa u taagna waxaana loo sii galbiyay gudaha magaalada Burco magaalooyinka ay ka mid yihiin Sheekh iyo tuulooyinka kala duwan ee u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Burco ayaa madaxweynaha iyo wafdiga heer sare ugu soo dhaweeyeen dadweynaha deegaanadaas ku nool ka hor inta ayna gaarin magaalada Burco taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyay magciisa Africom ayaa sheegay in duqeyn istifaacad wada jir ah ay la beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab 15kii bisha August ayna ku dileen ilaa 5 kab tirsan maleeshiyaadkaasi duqeyntan ayaa Africom sheegtay inay ka dhacday meel u dhow Cali Hele oo 244 km waqooyi bari ka xigta caasimadda Muqdisho duqeyntan ayaa Mareykanka ku sheegay inay ahayd mid lagu taageerayay ciidamada dawladda Soomaaliya Africom ayaa sheegtay inaan dad raydii waxba ku noqon duqeyntaasi duqeyntan waxa hore u baahiyay warbaahinta dawladda Soomaaliya daawada qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arab Sea News intaana warka walamad ku kulmi doono nabadgelyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
أصاب.